asxaabteena qaaliga ah waa qaybtii labaad ee sheekadii sagal. Haddaba la soco fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad. biidnilaa asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan soomaaliyeey meel walba oo aad joogtaan. ku soo dhabaada channelkeena farxiyo tabakal channel. gacmo furan iyo saafi ayay qalbigaydii jecel asxaabta qaaliga oo inagu xiran. asxaabay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo noogu xirantiin oo noo dhiirigelisiin mar walbana garabkeena u taagantiin. kama daalaa inaan idin dhaho waa mahadsantiin asxaabta qaaliga oo quruxda badan. fadlan haddii aan ugu cusub tahay soo dhawow oo subscribe noode. haddaa hore noola joogtana like iyo share iyo commenti. leegta inoo saara muhiim ayay inoo tahay inaad leegta noo saartaan. qaybtii labaad ee sheekadii sagal ayaa inoo wadaa. sagal waxay tiri anoo iska oqdadaysanoo marna iska uuyo marna u qosloo jikada u galo cuntada u kariyo. hadda cid waa la wada seexsixdaa. quraacda haddii la cuno hurdaa lagu laabtaa. qadada haddii la cuno hurdaa lagu laabtaa. haddii la casheeyo xoogaa baa qaybta hoose oo dhulka loo degaa. haddana waa la kala seexsixdaa. dharkooda ana u dhaqo qofna wax uma diro. intaas yaa lagu dhibsanin ayaan isleeyahay. wiilkii hadduu yimid maamadii furkay ku tuuratay waxay tiri waad sixiran tahay. hay taaban haddaadan warkayga maqlaynin. salaantaadaa maribi gurikaagaa maribi. meeshaan ka imaada anba waan aqaanaa. waan tegi karaa. walaalkii hebel baa magaaladan ku jiro ayaa raadsanayaa wiil ee ilmo habreed ay yihiin oo aanan arkinba anaga xitaa weligeena. gurigaaga maribi. wariyaa dhuu naagta aad qabtid waa ku sixirantay. sixiray kugu haysaa. caruur inay kuu dhasho ma rabto. mana kuu dhali doonto weligeed nolosheeda inta ka dhimaan. adiga la heestaa tahay. wariyaa hooyadii ku dhashay $400 aa siisaa. qarashkaaga halkan buu ku socdaa. alo hooyoy moogtaa aniga saa wax ku kala dibiro. hooyoy deen deen kusii gudbaan ku jiraa. hooyo lacagta inta aan qaato waa intaas. $400 haddaa idinkii kaga soo diray. abdi hebel aan boqol u diray. adeer hebel aan boqol u diray. eedda heblaaye aan konton u diray. hooyo maxaa soo haray mishaarkeyga. hooyo intaasaan qaataa. soo ilaahay ogyahay. wiilashaa isla shaqeyno. calaacalkeygii iyo deenteydii waa naceen. calaacaloo meesha qabsada. hooyo anaga qadar unbaana haysato. xiligu ilaahay owlaad ma siinaayo anaga mana qaano. haddaadaan xaas kala guursado ee owlaad ii dhali weyso yaa marka eeda seyti iska leh yaa iimaan daradii ay ku dhaceysaa. aniga waxay tiri inaanaa kala guursato unbaa ku qancaa oo qumayadan aad furto qumayadan inaad furtid mooyaane. qolalkii waa 300. hadalkii waa laiska maqlaa. maamadii si hoose uma hadlayso. aad ayay abka iskaga furatay. waxaa meesha ila joogta maalintaas marka gabar adeerkay uu dhalay oo isla maalintaas leenoo imaada khamiisa eed xaajigana maalintaas uu yimid. dharkii xitaa iskama bedelin. boorsadiis xitaa sooma xaraysanine. hooyadiis iyo salaam buu islahaa. furkii aa lagu tuurtay. anay gabadhiina qolka fadhigaa fadhina. gabadhii warkiya maqlee dhagaha kama qaban kari. caayada iyo aflagaadada iyo gefka la ii geysanayo. bas wiilkii oo niyadda ka jabanaa oo meesha kasoo baxay waxaan ku dhahay dhib malaha waalid waaye. waalidna waa laiskaga dulqaataa. gabadhii ayada aheed waxay wacday eedaday. eed hadday wacday waxay ku tiri gabadhii sagal aheed. hadda saasii ku jirtaa. reerkii ala joogaan 3 qof. wininka hooyadiisa walaashiisa iyo gabar kaleeto maxaan ku dhahay maamada eedda ee u tahay ay joogaan guriga. saasaana la leeyahay 4 saac waa la caayaa. iyadaana jikadii ugu jirto dharkina ugu dhaqayso cuntadina u kariso. hooyadayo gintamaysa ay soo baxday. naayaa naa maxaa ku helay. habar habar loo waayo waa habaar. sidee kugu caynaysaa. sidee saas kugu dhigi kartaa. ana aqaano wiilkii soo baxday oo isbo xagga laga soo cunay. waxay tiri hooyada guriga ayada ma degano. gabadheyda ama guri kale u kirey oo reer hooyadaa karar ama maxaa ku dhahay iska soo dir gabadheyda. haddii hooyadaa fur ee ku dhahay xitaa iisoo fur gabadheyda soo dir. waxaasi ma jiraanu dhahay hooyadeena haddii xilligay bixi laheyd waaye. aniga sagal waan jeclahay. sagal waa xaaskeyga. cid ayaan ku doorsanayna ma jirto. adiga waxaan kaa rabaa inaa garab aana siisid mooyaane. inaa adigiina aa kusoo darsanta hooyaday ma aha. hooyaday waxay dhahday dhigahayga anaa ku maqlay raallina kama ihi. owlaadaana allaa bixiyo. ana isagalna waa isku qanacsanahay. dhibaato agteena ma taalo. sanadkii 7-aad noo dhammaaday maamadii iyo wiirkiidu isi salaameynin ayay kala tageen. inaa naag taa furtid mooyaane. inaa naag kala guursatid mooyaane kuma salaamay waaye. bis marka fikiraa meesha yimid. ninkii wuu fikirayaa. aniga waa is-oqdadeeyay waa fikirayaa. asagii fikirkiisa haysto hooyadii jecleed
وفرات سعسوبي عجرتي حال بدي سكور هين جرتي وسأك أتدوري كما سو جبابيسو هدو أتليفون كما قبانيسو أسيقنا بربلين أكفرمي وعن كلها ولا لسو دباو وحبا بربلين هاس كفرين إن وحي كوفضت سمي هو إذا هدي كتيري كلاتاقة قبدان هذا أن كلاتاقنا كلاتاقة بمروح حالي هاي أن كلاتاقنا مكان عنيكي وهنو بأفكا جبصدي وبا سيقولي هذي أنا هذا لأن كوكولي سيدي وقورتي maxaa aniga saas niyadda iiga dilaysaa? Hooyaday waa waalid, warxumadeeda waan iskaga dulqaadana, adigana ma iigu darsamee intaa ii nasteexeen lahayd oo niyadda ay ii dhisi lahayd? Alay kula xaal iska raali ahaan waan ku dhahay nolosheeni ayaan meesha kasii wadan. Waxaan ku dhahay maadaama hadda 7 sano 4 sano kamid ah ayeydey macaan aan haystay, sanad kamid ah hooyada aan la daala dhicinay, 5 sano 2 sano kalena ay noo dhammaatay, waxaan jeclaan lahaa inaan wax iska barto oon Masar aado. Warxumadan dhanba aan ka tagaa jeclaan lahaa ayaan ku dhahay, sababo telefoonkayga reer Garoobe iyo reer Muqdisho dadkii ahoo inta joogu ehelada ah waa laysoo baxaa. Naayama sidii baa u duleysan tahay ninka duu madhaliisiya maa ka carartid? Muxuu kuu jarayaa naaya? Ninka waa madhaliis, miyaa qasanuu ku qabaa? Gabdhihii aasaagaaga ahaa oo lagula guursaday darsan darsan caruurey heestaa. Naaya, maxaa kaa qaldan? Yaa, 7 sano ma intay ku taalaa? 7 cunugaa dhali kartay? Aabbaba maxay tiri qaylo leh dadkii. Asaga reerkiisa hooyadii telefoonka iyaba ka deysay soomaa kama qabanayso. Walaashiisa iyo in adeeradiisa ilmo abtiyaashiisa day soo baxaa maxay leeyihiin? War waa ma dhasho, waxba ma dhalayso, iskaga soo tag. Ayagaaba isoo baxay gabdhihii inta joogi jiray. Walaalay, wiilka xaawlu goynaysaa oo wiilkii hooyadiis iskugu diraysaa? Ma dhasho waaba? Taas ogtahay maa meesha iskaga tagti? Dantaa usoo gashay weli ma gaarin? Lacag weli kama aadan dhargin? Ninka weli kama aadan dhargin? Saasaa lay leeyihiin hada. Si aan warxumadaas inaan ugu raysto oo lambarkaa layga soo wacaayo mar walba oo meesha ka baxo, waxaan ku dhahay waa inaa idirtaa. Wuxuu ugu dhahay sagalay soo dhibaaw, maanta mishaarka aan qaato waxba kaama qarinaayay, waa intaas. Saasay tahay reerkeyga, intaasaa siiyaa. Hooyadeen waa maqlay subaxii idhihiisay, haddaan kala fogaano laba nolol aan kala galaynaa. Marka ana shaqadeydii waa meelaha waa ogtahay. Waxaan ku dhahay waxba kama qabo, ee waxbarashada keliya waa inaa iga dhigtaa. Waxyaabihii kalena anaa soo dabaranaayo oo aniga Masar ayaan aadayaa si aan wax uga barto. Hay waa yahay bas maxay tiri walaalahay oo wax barteen oo ayagana shaqaystaana arrinkeygii u bandhigay. Adi fiisaygii iyo tikidkeygii yaa lii soo dhameeyey, baasaboora lii sameeyey, waan baxay Masar aan tagay guri apartmenti ada qeyb oo 3 qol iyo 2 musqulood iyo kushiin isku go-an oo gabdho wax baranaya u kiraysnaayeen. Aan qolka kiraystay, qol keligii ah ayaan rabaa ku dhahay. Qolkii aan kiraystay jaamacaddii ayaa meesha ka bilaabay. Alxamdulilah, luqadda carabigana waa ku fiicnaa. Jaamacaddii ayaa meesha iskaga bilaabday, nolosheydii ayaa hore usii watay. Wuxuu isoo diraa biilkeygu, isoo diraa jaamacadda, lacagtiidii uu isoo diraa, walaalahay garabay siiyaan. Marka waxaa ii dhammaatay 3 sano oo Masar aan joogay ayaa ii dhammaatay. Gurkeeni maxaa laga joogaa? 7 sano ayaa laga joogaa. Wuxuu ii imaan jiray 2 bilood oo fasaxa uu yahay ayuu ii imaan jiray, maadaama baasaboorka Soomaaliya baasaboor aan ahayn asaga uu heesto way u fududahay safarkiisa. Way ii imaan jiray 2 bilood oo ila joogi jiray anagoo isku faraxsan ayuu iga soo tegi jiray. Hooyadiisu wuu la heshiiyey sidii uu dhahay, laakiin aniga ma sheegi karay. Ma wuxuu dhahay gabadhi waa furay, wuxuu dhahay ilaa hadda ma sheegi karay, laakiin waa arkayay ayadoo cod usoo duubayso oo lasoo hadlayso oo usoo duceynayso inuu mushaarka u badiyey iyo wixii beebirki inuu badiyey waxaasna wuu ii sheegayay. Alxamdulilah, bis 3 sano hadda ii dhammaatay oo sanadkii 3aad uu ii yimid ee 2 bilood isla joognay ee Masar sanad walbu yimaado 2 bilood oo fasaxiiga iyo 2 bilood oo fasaxiisa ayuu isku soo aadisan jiray. Aniga Soomaaliya inaa usoo laabto waxaan u diiday dhiga hadalkaas la ileeyahay. Bacdeen markaas waxaan ku dhahay hebel miyahaa, waxaan rabaa inaan anigana caawa wax kaa codsado, codsigeygii inaad ii fuliso. Wuxuu yiri codsigaagu waa fulinayaa inta aan ka ahayn ifur. Ifur haddaa idhahdid waxaan u haystaa in nolosheyda maanta habeenkan ay ku eg tahay. Maya ifur ma ku dhahay? Aan ku dhahay saa adiga bagarab aa ii siisay
ayaydii macaamaalintiida ay ii garab taagneed, walaashay oo mar xanuunsan la ii keenay ay ii garab taagneed, gurigeenu dadkii gurigaaga dadkii imaado aniga dadkiiga madaxa u saaranaysay, sidii oo kalaan rabaa anigana inaan sameeyo, walow aanan ani maanta abaalkaaga aan gudi karin aan ku dhahay. Wuxuu ku dhahay waayihii maxaa dhacay, waxaan ku dhahay inaad guursatid ayaan rabaa, hooyadaa guurka ay kula doonayso ayaan rabaa inaad guursatid. Waayihii ugu dhahay waan kaa aqbalay, inkastoo igu adag tahay inaan hooyo abaamirteedii aan yeelo. Hooyadii oo la hadlay anoo meesha joogo cod u duubay, waxay tiri gabadha reer hebel ah ayaa gabaatii kaa geyna, war reer gaarisa waxaa geysiin maxaa lahaa qofka marka la doonana waxa loo geeya isoo sheega. Hadda ka horna waa irmiiti oo malina in ay sheegteen laga yaabaa. Aan kaaga geynayaa oo aniga iyo adeerka hebel ah kuu dooneyno. Waa yahay bes gabadhiyaa loo doonay, labadeena bilood ayaan soo kala dhameysanay aniga asagoo isku oyneyna eelaboorka isku soo macasalaameynay. Hadafkayga wuxuu ahaa inaan wax barto, waxaan barnaaya jaamacadda Islaamiya. Alxamdulilah meesha ayaan kasii bilaabay halgankaygii nololeed. 3 sano ayaa ii dhammaatay, weli culuumta iyo casharadii diiniga ahaa ayaa ku guda jiraa. Oo hadafkayga ma rabo inuu noqdo hadaf adduunka ku salaysan oo keliya, waxaan go'aansaday inaan noqdo qof aakhiradeeda u shaqaysato, maadaama adduunkan wax kale ku mashquulinaa maanta aysan jirin. Adduunka haddaa hanti leedahay, hantidaas way ku mashquulinaysaa. Haddii owlaad Ilaahay uu ku siinay, owlaadda way ku mashquulinaysaa. Inta balaakiisa ma haysti, hantina malihi, owlaadna malihi. Inaan waxbarashadayda iska sii wato, adduun iyo aakhiraba aan shaqaysto, maadaama ana waalid uu igu xiriiro. Alxamdulilaah, jaamacaddii ayaa iisoo idlaatay oo jaamacadda Islaamiya ayaan ka qalinjabiyey. Xafladaydii qalinjabinta ayuu yimid asigii wuu guursaday, codadu iisoo dhigay inuu guursaday. Waxaa ku dhahay gabadha aad guursatay qalbigeeda ilaali, ha ila soo hadlin intaa iyada la joogtid. Aniga wax maseer iyo dareen waxaas iguma jirin, oo waxaas lahaa cilada qofku yahay unbaa soo bixi doonto. Bes gabadhii uure u yeelatay ninkan uur ka hore iigama uusan sheegin, wuu la aamusay. Wuxuu isidhaha sagal haddaa uurka u sheegtay dabcan way nixi doontaa. Dabcan saas uu isiiri. Xafladda qalinjabintayda markii la gaaray ee shahaadada la igu guddoonsiinayay ayaa asaga u sheegay. Wuxuu yiri waan ku imaanayaa garabkaaga ayaan ahay, maalinta farxaddaada waan kula qaybsanayaa. 4 wiil oo ila dhalatay, 2 Yurub ka timid iyo 2 Afrika ka imaaday, iyo maxaa ku dhahay asaga ayaa imaadeen. Xafladaydii si qurux badan ay ugu soo dhammaatay. Shahaadadaydii maalinta la guddoonsiinayay, shahaadadaydii aan soo qaatay, khudbada dhaadheeraa meesha laga soo gudbinayay, qofba su-aalaa la weydiinayay. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, anoo faraxsanaa gurigeygu u soo hoyday. Walaalahayga 4 ahaa marti ii ahaayeen, aniga halka qol oo kirada ah ayaan deganaa, balse hoteelay kala degeen. Habeenba meelaha kasoo cashiinayna, maalinba meelaha kasoo quraacanaynay. Walaaladay way baxeen, 10 cisho oo keliya ayay joogeen. 2 Afrika ka imaaday, 2 kalaba 2 Afrika ka imaaday ayagana baasaboorada oo wadamada dariska aan haystaan, oo ayagana way shaqaystaan. Muqdisho shaqooyin aad u fiican ay ku haysteen. Saasay iisoo garab istaagay inay farxadeyda igala qayb galaan. Alxamdulilaah, markay naga tageen 10 cisho kadib ayuu wuxuu yiri gabar oo asaga ay qaraabo yihiin intoo la balamay, meel maqaaxi oo aada u qurux badan oo qeybaha dadka romantiga ay ku kulmaan ay tahay, oo si gooniya loo qurxiyo, si gooniya loo sharxo, cuntooyin gooni oo dalabaad ah laga dalbado ayaa loo diyaariyey. Meeshii aan marka tagnay, indhoo iga xiray, mobeel markaas socday oo qaali ahaa oo iga toonsiiyey, dahab oo xamar igaga soo gaday oo iga toonsiiyey. Wuxuu yiri waa ku faraxsanaa waxbarashadaada inaa heerkan soo gaartid, sanada badan waa ku garab taagnaan doonaa inta cimrigeena ka dhiman, farxad inaa ku noolaatid aan rajaynayaa. Bes meeshii abeenkii farxaddeenii meesha ay noogaga shidneen, waa hooyanay gurigeenii qolkeenii, qolkii yaraa ii kiraysanaa ayaa u hooyanay. Haddaa qolka u hooyanay ee aan seesexan oo dharkayga jiifka aan xirto seexnay, wuxuu yiri arin farxad leh ayaan rabaa inaan kuu sheego. Sagalee, waxaan ku dhahay haye ii sheeg, aniga aad ayaan u faraxsanaa, oo maalintaydii maalmaheygii farxadda ayaa ku guda jiray. Wuxuu igu yiri hambalyo xaaskii uur ayay leedahay. Maasha allah, hambalyo ayaan ku dhahay, hambalyo
balse been bini sheegay waan ahay. Waxaan ka nahay in aan ciladdi aniga ahay, qofka aan caruurta dhalaynin inaan aniga ahay. Oo shalay go-aanka hooyaday haddaan qaadan lahaa oo ahaanayaa ninkaan iska fur. Hooyana waxay tiri, ninkan waa inaa iska furtaa, 10 sano idiin dhammaatay waa inaa iska furtaa. Ma cod maalin walba ay soo dhigto way ceelidanaa, ninkaas waa inaa iska furtaa. Mise intaa raadsanaan dhahnaa gabadha xoog noogugu furasan lee maya hooyo, dembiya ku tahay ninkeyga anaa ku qanacsan. Waxay tiri, fikir ayaan galay, ilma isoo dhaaftay. Wuxuu dhahaa, aniga ma u malaynayn inaa ka murugaani ka murugoonaysid uurkaas la ii yeeshtay. Waa ka xumahay qalbigaaga inaan dhaawacay, farxaddaadii aan kaa jiray. Caawa, farxaddaan kuwada qoslaynay, raali noqo, ma jirtaan ku dhahay. Farxad ayaan la ogaanayaa, waan ku faraxsanahay. Caruurta maanta Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ha kuu barakeeyo, waa caruur aan wada dhalnay oo kale, ayaan ku dhahay. Maalmihiisii fasaxa 2 bilood kumuusan imaanin, oo 15 beriyo ku yimid, 5tii beriyo kuma dhammaystay, wuu laabtay. Anigii waxa ay galay inaan keligii isla sheekaysto, inaan keligii isdhaho cilada adeeb kugu saabsaneed. Dhakhaatiirta waay ay wax kaaga sheegi waayeen, ma kuu qarinaayeen, ma qalbigaaga ilaalinaayeen? Waxyaabo badan inaan aniga keligii isweydiiyo. Run ahaanti asaga uurkiisa wuu ku faraxsanaa, nambarkayga Masar aan ku isticmaalo. Waa u sheegay ani qof reerkaaga iga soo siin kartid, malahanaa ku dhahay. Anigana walaaladay ila dhashtay hooyaday keliya haystaan aan ku dhahay, iyo aabbahay cid kaloo haysata malaha. Waxay tiri, hooya, ma habeen habeenada kamid a anoo iska niyad jabsan oo kitaab akhrisanayo, guriga balakooga uu leeyahay fadhiyo, gabdhaha mid kamid ahne meesha ila fadhiso oo guriga isla deganahay, ani qolkii gooni u yahay, ila fadhisaa hooya isoo wacday. Hooyaan la sheekaystay, waxaan ku dhahay hooya, saas ayaa jirtay hebel xaaskiisa, uur ayay leedahay, gabadhaada 9 ah, ogsoonow inay madhaliis tahay, qofka cilada qabana iyada ay tahay, oo maxaan ku dhahay aysan ilmo dhalaynin, oo ninka naag buu guursaday, maxay u sheegi weysanayaahe, hadduu naag guursado waan kaa furi lahaay. Mayaan ku dhahay, hooyo, aniga maanta garab buuxa ayuu ii yahay, hiil iyo hoo ayuu ila agtaagan yahay. Hadda hadduu ifuro oo nin kale guursado xitaa, oonan wax caruur aanan dhalaynin, maxay faa'iido leedahay? Maanta ana asaga waan ku qanacsanahay, asagana wuu qanacsan yahay. Qanacsanaanta sheegaysa maxay tahay? Naaya, hadduu kugu qanacsan yahay muyo naag kale guursan lahaa? Hadduu adigu kugu qanacsan yahay muu caruur kale naag kale ka dhali lahaa? Waxaas wax ka jira malaha. Gabadhaydii qalbiga Allaah kuu qaboojiyay, waxaan kuu sheegay maaqa. Warkayga ma maqlaysi? Warkuugu ma karo? Dhega adeeg, dhegiye dhega adeeg, aad u dhega adag tahay. Warayga ma maqashi? Aniga ninkaas mar hore ka tashaan ku dhahay, waxba hanti hanti kama haysatid, 10 sanaa lagu qabay, wax hanti ah kama haysatid, wax ahooy hanti aan haystaa aan ku dhahay. Wax ayaan bartay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax maanta iga maqan ma jiraan. Lixaadkayga mar hadduu ii dhammaystiran yahayne, wixii uu Ilaahay ii qoray inaana 2 mitir la tegeynin, anuu adduunka ku helin, taas ayaan aaminsanahay. Marka cilada aniga i haysataa, dhaqtar Masar joogana waa u tagay, waxba maqtida ugu dhahay. Marka saas la socon ku dhahay, hayay itir hooyaday waa iska tagtay. Bas alxamdulilah, marka lacagta aniga laysiyo ayaan hooyo wax ogaga diraa. Waxyaabihii meeshaan iga cajib geliyana reerkayga waa u diraa, oo 2 wiil oo ila dhalata oo Yurub jirto ayaa wax ii soo diraan ayagana, oo 6 gabadhii meel cilley joogtaahoo halkaasay wax ku barataa. Bas alxamdulilaahiye, waxaan haddana jeclaystay in aan dhaqtarnimo barto, ayaan jeclaystay isla aniga leh. Dhaqtarnimadii ayaan imtixaan u galay, waa lay qaatay, jaamacaddii ayaan bilaabay. Habab kala duwan oo dhaqtarnimada looga barto ayaa Masar jirto. Hababkii hab kamid ahayd ayaa maray calcalaay kulaxaal, halkii ayaan waxbarashadeydii ka bilaabay. Sanadkii 2010-aad ayaa ii dhammaaday. Ninkii asaga ahaa waa loo curtay, wiil ayaa loo dhalay, wiilkii sabiradiisii uu ii soo dirdiray. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay Allaah kuu barakeeyo, Allaah kuu soo barbaariyo, owlaad kaloo badan oo barako lehne Allaah ku siiyo. Dhakhtarnimadeydii ayaan hore u sii watay aniga. 4 sano markaan baranayay, ninkan loo haayo 4 caruur ah,
cunuga koowaad iyo saddex kale loo dhalay, afar caruur ah loo haayo, oo anigana laiqabo 14 sano ayaa laiqabaa. Gabdhihii oo meesha wax ku baran jiray waa ka guuray kuwa kalaas udig, waa laisku bedelaa. Marka gabar waxaa ila dhigay marka meesha naaqaanay gabadhan wax ka qaldan, aabbiheeda soo biilo oo lacagta waxbarashada iyo wax walba ka dhiibo, wayna shaqaysaa. Waxayna tidhaahdaa ma shaqeeyo reerkooda, ma shaqeeyo dhahdaa, nin Afrika joogo ee lacagta u dirtaa ay ku biishaa. Asa waxaan ku dhahay maxaa saas u sameysaa? Astir, waan jeclahay ninkaas, xaaskana nuguu leeyahay. Hadhow wuxuu ii sheegay inuu aniga iisoo go'i doono maalinta uu guursado. Saasay ii jirtay. Waa la yaabi jiray, tiri gabdhaha oo saas sameynaa. Gabadhaane gabar waxaabay tiri aabba lacag leh dhalay, shaqaysa, lacag fiican loo soo diro, lacagti loo soo diro waxay ka reebto, waxay kasoo shaqaysa, waxay lacagtii kusoo shaqaysay, oo isku dartaa inay u dirtaa. Bas ani gelina dhaqtarnimaa bartaa, gelina waa shaqaystaa. Oo shalay saa ahay maanta miyihi, qolki yaraa ayaa ka guuray, guri 200 iyo masquul ayaan tigay. Haddana keligay inaad digo aad ayaa u necbahay, oo mar walba qof i weelisa ayaan iska jeclahay. Laba gabdhood oo arday ah oo aad u wanaagsan ayaan soo degsaday meesha, oo reer Yurub ah ayaan qolkii soo degsaday. Waxaa weydiin jira marka idinkoo waddan casri ah ka yimaadeen oo waxbarasho nooca rabtiin ka helaysiin, waay aa Masar u doortay inaa wax ku barteen, Masar diinta inaa ku barana u imaanay, kabacdina hooyi aabbaana la jeclaadeen inaa meeshaan wax kasii barano. Saasay ugu dhahaan marka aygane. Bis alxamdulilah rabbilcaalamiin, 4 caruura markii loo dhalay kadib, maamadii waxay ogaatay weli ninkan inaan wada noolnahay, oo sadooday ahayd, oo maysan ogeyn. Marka waa furay inuu dhahay iyo in kale. Calay kulxaal, sawiradii ilmihiisa ayuu iisoo diri jiray, sawir xaaskiisa ah noloshiisa iima soo dirin. Bacdeen mobeelkiisa ayay gabadhi gacanta ku dhigtay, haday gacanta ku dhigtay way aragtay sawiradii wixii la iisoo didirayay, lambarkii ayay qoratay, lambarkii ayay lambarka sanduuqdeedii ku safgareysatay. Waxay tiri ilmaheegii sawiradooda naagta madhashada ah oo qumayada ah oo saaxiirada ah ayuu u dirdiraa ninkan. Anigana wiilkaaga mareebi waa in uu ifuraa, uma baahni dagaalkii Fiidnaam iyo Maraykanka ka dhex qarxo. Maamada cod dheer oo dhegeysi u baahan ha ay soo duubto. Naayaa, in lagu furaan moodi jiray, ilka abeysa waxaa la yiri hoosay ka xiriiraan, ilan wiilka waa wiil la haystaa, maskaxdaad ka haysataa, balaala kugu rid, ma dhashooy, ma dhiiqdo, waxaa dhashay dhabtaala kuuma saaro. Maamadi, maba dhalaysid hadda, maxaad dhali oo maxaad dhali, cibrigaagaba tegi, cibrigaagaba horeyba u batay, naayaa maxaad dhali, maxaad dhali ay leedahay. Tiri waa la isuu caayay, ilmaha sabiradooda maxaa kuu soo diray, ha ka cunin wiilka wiilashiisa. Waxaa loo dhalay 3 wiil iyo gabar. Ha ka cunin, indhaha alla kaarid aad ku aragtay, soo diraad leedahay, masixir aad rabtaa inaad u sameyso. Hadda waa kana reerkii waa isku kaceen, waa isdagaalsan yihiin, adigaa ka dambeeyey, balaala kugu ridiyey. Maamadii waa yaabay. Asagii ayaan cod u diro, waxaan ku dhahay ani adiga soo balan ma lahayn oo ah in aadan lambarkiiga cidna aadan la wadaagin. Asuwiri wala inaan cidna la wadaagin. Codka hooyadiisa u diray dhegeysaan ku dhahay, alla wax moogtahay, hala abtiya xanuunsaday oo lala kala cararay, taleefoonkii reerkan kaga tegay, wax baaswiira iguma xirneen, gabadhan qabaa aragtay. Dhib ma lahanaan ku dhahay shalayba, ayada waa u dul qaadanayay. Maantane hooyada aniga in aan la caytamo ama la goosgoosto waxba ha iga sugin. Is lamrikii waa sidii loo helo, soomaaha. Marka asagii sida lahay, hooyadii way ku kacday, manaagtii aad qabtaa, manaagtii saas ku eh, asareerkiisa asaa xashi karo. Oo xilligaasiidi waxay isdhahayaan aniga ma sheegi kari, akhooya saas igu dhahdo idhahay, dhib ma laha, anaa arrinka xalin doono. Waayahay 3 cisho oo keliya ayaa kasoo wareegata arrinkii. Gabadhii asaga uu qabaa haddana codad ii soo duubtay, oo sabirkeedaana ii soo dirtay. Tirnaayaa fiiri gabareero, waxaan ahaa ku curatay 15 sano jir, 15 sano jir, sixir sinji umalihi, ma fahantay. Caruurteyda hadday wax soo gaaraan,
ogow meesha aad joogto, xitaa eheladeyda inay joogaan, oo sida ugu dhaqsiyaha badan lagu keenayo sixir. Haddaa adiga taqaanidna meel walba in sixirka lagu sameeyo, midaa ogsoonaayo. Asaan ku dhahay gabar yaraaba tahay, maxaa ku baray adiga sixirka? Waxa adiga aad sheegaysay cidda ku barta ayaa sixir walooshin ahe, iga dhammaada aniga. Sababta dheriga maxaa lahay, karkarka maxaa ka keenay kuleelka? Waan aamusay, ma dhashaa laygu haayaa? Inaa sixiri ahaa laygu haayaa? Ilaa maadaama wiilkii wax uu dhalay oo anigana waxaan dhalin, uqdad ayaa i gashay. Markaa been idiima sheegayay, qof diin leh oo iimaan leh ayaan ahaa. Jaamacadda Islaamiya markaa baranaysay, qur-aanka waa inaad taqaanaa. Maasha allah tabaarakallah, shalay caydooda aa u dul qaadanayo, balse hadda ma dul qaadan karo. Hadday soo caytameen ani gabadhii wixii aan dhihi karaan dhahay. Waxaan ku dhahay wixii markaas munaasabkeeda ahaa, kow uqdada ay gashay oo ah maanta owlaad ma haysatid, ninkaan ifur haddaa dhahdeed xitaa oo nin kale aa guursatidne owlaad ma dhalaysid, oo sababta wax dhalaysa asaga buu kaa dhali lahaa, oo maanta asaga duxaas kale guursaday owlaad ayuu ilaahay siiyay. Qof diin iyo iimaan leh ayaan ahaa, waan isbedelay aniga dhan, oo si kale ayaan u fikiray. Maskaxdeyda tashuush ayaan ku furmay, dhakhtarnimadii waan sii wadan waayey. Xaaladaan galay 6 sano dhakhtarnimada la bartaa, waa ogtihiin. Xaaladaan iska galay, waan xanuunsaday, nafsiyana waxaas xanuunsaday, dhakhaatiiraan iskaga daba laabtaa, waxaan qaba maaqaanii. Bacdeen waa iska soo baxay, hooyaday waxay tiri meeshaas cidlada ha ku dhimanin, ee soo dhaqaaq soo bax. Walaalkayaa la ii soo diray, asaga safarkeygii waxba uma sheegin, keliya inaan wax baranayo ayuu ogyahay. Waa soo baxay, 4 sano oo dhakhtarnimo aan baranayay ayaa meesha kusoo gebagabeeyey, oo 2 sano ayay dhiman tahay. Waan soo xirtay jaamacaddii xanuunkeyga markii la bixin waayey, oo dhakhaatiir badan aan iskaga daba laabtay. Waxaan sheegay inaan cilaaj aadi doono haddaan caafimaadin, waxbarashadeyda aan dib ugu soo laaban doono. Okay, qof xanuunsan waxma baran karo, maskax fiyoba wax baran karto, qof jir ahaan caafimaad qaba ayaa wax baran karo, laakiinse qof caay dhigaha looga jabiyey, sodohda oo 9 jeer ku dhali karto, kula soo caytamayso gabar hadda la guursaday, horteeda lagugu caynaayo, agteeda cod lagaaga soo duubaayo, lagugu soo abtirinaayo, asigi raal ahaa kuleeyahay, raal ahaa waxaan ahayn kuuma hayo, hooyadee ma garaaci karaa uu kuleeyahay, telefoonka si qaldan ah laygaga xaday uu kuleeyahay, aniga raali kama ahayn adiga lagu soo aflagaadiyo uu kuleeyahay, asigina wax xumaana aadan ku haynin, oo bilow ilaa iyo dhamaad uu yahay qof aada u wanaagsan, oo qof oo cirad yar leh xitaa aanan ahayn. Marka ma reerkaaga saas ah, hooyadaha saas ah darteed, miyaa waxay tiri aniga ninkii waan ugu dhaariyo, wuxuu yiri intaa nooshaa ifur ha idhihin, kitaabkan igugu dhaaro inaadan ifur aadan ihi doonin, haddii aan ku dhibo oo aad dhibsatane in aad dadkaaga ugu dacweysid kadib ayaga ifurinkii kaa dalbaan. Intaas wanaag ah ayuu lahaa qofka. Waan soo baxay aniga, waan isxirxiray, uqdada ay gashay, hadduu isoo waco sagal haye ma fiican tahay, haa waa fiicanahay, caafimaadkaaga waa okay. Mashquul ayaan ahay, waan ku jiraa telefoonka anoo markaan xiisaanan u haynin hadalkiisa ah. Alxamdulilaah, waxaa dhacday inaan soo baxay magaalada Xamar aan kusoo degay, bacdeen garooba aan aaday, reerkaygaan iska dhex galay, ayayoo soo xanuunsataa meesha la keenay. Alxamdulilaah rabbil caalamiin ayay tii rabbi u timid, ayay aabe haddana waxba kale ma dambeynino, ayay markii lasoo aasay isniin, khamiistiina aabe waa uu geeriyooday, isniin talaadii arbaco oo keliyuu ka dambeeyey, istaagu ka dhacay aabe, joogu ka farinay jeg dhug ku dhacay, waa la xararnay isbitaal garoobku yaa la geynin, waa ruux baxay. Ilaa hadda aabe xanuunkiisa waxaasuu ahaa cid dhihi karta malaha, mootul faji unbaa dhacay. Subxaanallah, laakiin iyagii waa ay xanuunsatay oo imuda ayay xanuunsaneed, qof weyn oo da-ahna waa ay ahayd. Aabaheeba wuxuu ahaa 70-kii sano qariibun ahaa. Calay kula xaal, waxay tiri tacsiidii murugteedii aan galnay, tacsiida ayay dadka isku weyn quraan ay isaareen, ayay markay dhimataa asaga horta u sheegaan, kuna aniga waa soo baxay garoobaa jooga, maxay u sheegaysay aniga, maxaa kaa haleeyay, hadal xun miyaa ku dhahay, maanta ayaydaa sakaraadkeeda imaan lahaa, qof miid ah, hadda miidka maxaa kasoo doonaa, dadka maxaa u sheegaa, weji sidee aan kala hor imaadaa. Meeshu qaylo bilaabay bis
ايو اسنيني نمتي تلادو اربعو يمد مركا قروب اربعو اماذي اربعة هدو اماذي وهبيك قميص تسو قليس او سحدني كو يتمك برقاني مانا ابا استاقا كدعي ابا دوك تيسي تحسي ديسيو نلجوغي ويدي وحي تري دقيسو قبل اذا بحتل انتانك بدن ومربو قف بنا آدنو وحبرنا يو فرحات اسكيستو وما اكو ايدي لان قف بذركو لعيني واكتاي بابا سن حاسكاغا اسكسي بضو قبل اذا نلوشيدا قبح نلوشيدا نوديك ووي رير ابتي رير اذير داد كيو ماشي نيكار قالا معيرو داد كيو ماشي ودا بروحو ايو افكا فرطي قال يريهب المحالة ويسي صدقاء جيري دي سمايالة ويسي صدقاء جيري دي سواح ايقا قدرنا ماانتي هايو رحي ويداي جيري دي دحتا دي لعلهاد وحاس ايو لعلهايان وحان ايا ايقا قدران صدق دي بحي لعلهاد هاي ساس انا لغما يا بسغل ان انفرو ود وبانك لجين كرو تركي هوي كوجستين نا افكل كوكوسي محا كوكودع نا ريرك محا اوكل جينيسا والي إيه رير أدير إرير أبتي قبري دي بمرتي تري رير أدير إرير أبتي هذا دوكتي أبلي لغي يميد أو سان لسكور فلي يلي ويري وحالي ويري سغالي ما دان رالي كيان هبل إنو كوقابو أو فورين كدال بدو هو يدا أشيغي وحي تري أنو أسي وناجي سفيريناي هو يدا ينو وانج علاهاي ومانت هو يدا ينو حمانت أمسي هوركي إكرو دنبي الدش أمجيني كرو وحاكودا يا أديرو يا أبتي يا لوح فورين لدهم بجيران أنا مزيجي واسكو قناع سنهاي واسجعل نهاي كلفنا الأحيال هذا ساعدة على جوجو ما جرت كلي أولاد أنا جرتو إنه أولاد إلهي سيو وي ماشي فرقو كتورتي وحنا قضي نانا تلكي وهر عيبسي أنا دنبي لي غدكتي ما تراهدي نكانا يفرهي ما تراهدي ما سان تراهدي وي ماشي بعيدري قبرتي دا ما بيهد بقى ساعدة لغا بلاو gabar aniga aan dhalo ma ihid ilaa qof aan war iga maqlayna tahay waxaan ku dhahay hooyo waan iska xanuunsanahay maanta aabbaheena wuu dhintay ayeydey macaana way dhimatay qof aan garabkiisa ku uynaayo uma jeedo aabba garabkiisa iskaga uyn lahaa ayeyna garabkeeda hadda adigu uu qayliso laakiin sama aqaano aniga waxaan sameynay ma kasaay ee hooyo saadunti iyana furahay tacsida hadday dhammaata adiga قرآن أنا لساري والسكو ويمد تدني آب تعسيديسي قرآن أنا لساري قرآن كدين لساري أسيو سو أب بحي سو تهويا كفور كو تاغي سو رير كلا مجوي كرو أو البوهتيرو سكد جنا راك رير كو سو سلام جري مدام تعسيه دعدي هويا لما حدلي سو هويا أنيجي لما حدلي سو أسيو سو بحي وحمر أيو سو آدي هدبا قيب تان انتان أيو كسو قلو قبيني ياهي لسو عقيب تبرتا وبلاي توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.